دو دیر کوسه دواده برنامج کو یارک ات اس ان تی وی لندن خمیستا سقال گفید نیمو لسعطان یو احدها شنت کلا ابن مرکی تهای برنامج کان لا وحن کو سو قادنا یعنی وریسی کلا دون و ان هلکان کو عسنا اومد ددکی ما ارکتی قفکی وای ارکه قفکی وحنو کرنی قف وحنو زایدنیه رون انت بالله برنامج کا کور وحن جنان لهای ان ان هورتا اومهد علی ددکی halkaan email kala duwan oo farabadan aan soo koobi karin halkaan igu soo diray amaanay barnaamijka ay yiri yaani email dheer aan deganahay laakiin barnaamijkan jaclaanay aad uga halnay hadii aad doonaysid barnaamijkan inaad daawada ka soo qayb gasho waxaad igala soo xiriiri kartaa waa suge@sntv.gov.so barnaamijka caawa waxaa martay inoogu ah xaawo abdullahi yusuf gabar soomaaliyeed ee degan waqooyiga london waan doonayna caawa halkaan in aynu yacni ku wada sheekaysano yacni aysan inoogu soo bandhigto waayeernimadeedii iyo yacni wixii kala kulantay in markay soo gashay dalkan ingiriiska xaawa ku soo dhawo waad mahadsantahay xaawa aad iyo aad baa caawada maarta waxaan jeclaan lahay inaan kula qaybsanno aynu nooga sheekayso waayeernimadaadii aad yurub markaad soomaaliya kasoo qaxday waagii intii horta soomaaliya aad joogtay ka bacdina markii aad soo gashay yurub iyo meeshaad kasoo gashay iyo halkii aad kasoo bilowday bismi illahi raxmaan raxiim horta waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo barnaamijka igu casuunteen quruxda badan leh haddii aan ka bilaabo nolosheyda soomaaliya markii aan kasoo baxnay waqtigii dagaalada waxaan soo galay dalka holland dalka holland markaan soo galay waxaan ka bilaabay inaan wax barto waddankiisaan ula qabsan lahay iyo noloshii dhan alxamdulilah luuqadii markaan bartay kabacdi waxaa haddana shaqaa bilaabay shaqa anoo meeshaas ka shaqaysanaya haddana waxaan go-aansaday inaan dalka ingiriiska soo aado waddanka ingiriiskan waxaa imaaday sanadii 2000 marka sanadii 2000 markaa imaaday sida haddana waxbarashaan gala luuqadii aan bartay luuqadii markaan bartay kabacdi haddana shaqaan helay marka 2000 baad halkan soo gashay ka horna waxaa tiri waxaan mataqaanaa yani dalka holland aad yani soo gasheen holland afkii holland baad baratay si aad noloshii aad ula qabsato oo aad shaqooyin u raadsato oo aad waxesho kabacdi 2000 halkan baad soo gashay marka bal ka waran waaya aragnimadii aad la kulantay waxyaabihii yani markaad halkan soo gashay dal cusub nolol cusub af aadan garanaynin sideebaad marka sideebaad u aragta marka wallaahi waxa nolol cusub adiga waxa waaye jawi cusub soo wada galay oo meel nolol cusub soo gashay marka waxyaabo badanaa nolosheeda inaad la qabsatid u baahnay sida dhaqankii waddankii luuqadii oo kow nolosha aad ka bilaabi laheed waxaa daartid inaad soo gadatid daartid inaad ofis tagtid aa ballam ama shaqa raadsi ama wax kale oo noloshaada ku saabsan kasoo dhamaysatid marka taas ay u kaliftay marka inaan waxaad bilowda marka inaad college gasho inaan college galo oo afkii barato marka hore oo luuqadii barto oo markaas ka bacda luuqadii markaan barta haddana aan sidaas nolosheyda ku wada oo keento waddanka inaan fahmo noloshii iyo waxaas marka waxaad isku dayday dalkan si aad ula qabsato horta inaad yacni afkiisii aad maaratay noloshiisii inaad barata oo degaan dhaqan culturekoodii iyo waxa xun iyo wax wanaagsan iyo marka waayo aragnimo dheer baad la kulantay oo ka duwan tii soomaaliya dabcan soomaaliya markaad ka imaanaysa gabar yar baad ahayd aan u malaynaya oo yacni aan weli qaan gaarin saasaan u malayn karaa hadda waa yaray haa laakiin soomaaliya saa ogtahay dadka ayagoo yaryar ay da-dooda ka weyn yihiin haddana marka waxaa da-deeda markaas qof oo waxaan ahay oo majuur ku ah sida marka loo fiiriyo ciyaalka hadda waddankan ama 14 sano ama 13 sano ayagoo jiro waan ka majuursanay marka taas ay caawisay oo aan xoogaa aan inaan wax barto iyo aan isku taxalujiyay oo aan nolosha saas ula qabsaday marka jaa fikrad baad ka haysid meeshaad u socoto yurubka ilaan waayo aragnimo iyo aqoon iyo maad lahayn gabar soomaaliyo soo qaxday oo ama reerkeeda ama keligeed soo cararto holland yurub soo gasho hollanda ka bilowday oo afkii bar marka laakiin waxaa ku maadaama yacni gabdhaha soomaalida ama marka yaryar yihiin adhaga ay raacaan aqalkii wax ka dhisaayaani cuntadii karinayn xataa kuwii magaalada joogay gabdhaha waa kuwii ayagoo yaryar oo 10 jira wax karinaya dallacayo masagada tumaya wax walba samayn jiray marka saasaad diyaar u ahayd oad u bisdayd marka hore saasaad ka wada umalayn ha saasaan ka wadaa oo familkaygaba aniga u weynaa curadu eh
marka waxa aniga marka da'deedaas qof weyn aan isku heystaba wax kasta qaban karto 8 sano anoo jiro 7 sano anoo jira wax kasta ilmihi familka hooyo caawi ilmaha la caawi wax kasta noloshaada qabo marka sidaas da'deed marka already qurba soo galay aan mature ku ahay aad ba fikrad ku aad dhisnayd marka aan sanaha inaan xogaa dhisnay waata marka markaad ingiriiska timid college baad gashay ha waxaad baratay af ingiriiska baad baratay waxaad ka soo marka wax shaqooyin ma isku dayday marka inaad yani raadsato aad yani dalabto marka imaaday wadanka in yurubanka imid marka qofka yurubka imaaday right ma lahan inuu ceyr iyo waxaas qaato waa ina sharciiga ah wadanka daarta inaad degtid sidii noloshaada ku maareyn lahayd markaas waxaan raadsaday shaqo shaqo markaan raasiday in part time no shaqeynay aan part time wax baranay si luqadii iyo shaqadii aan isku guwado part time ku shaqo dhiman weeyaan oo aan buuxin ma aan shaqo ahaa aan buuxin oo adiga dhowr saacadood ah ama 3 saac ama 4 saac marba sida uu heshid ku xiranta marka adigoo bar shaqo dhiman adigoo shaqo dhiman adigoo wada aadna college na ku jirto wax baran jirtay haa wax baran jiray haa marka sidee baad marka isugu keenay jirtay yani qabowga ka war marka kugu horeeyay qabowga dhacayo ee college-kiina ka soo baxdo wax karsato adeega dalkan laakiin Soomaaliya waa ka duwan yahay bal way arrimada ka war marka kugu horeeyay waa run waa ka duwan yahay marka waa ina la qabsatid mujtamaci ah fiirisi time management ka time kaaga aad waqtiga sida loo maareeyo ha waqtigaaga inaad maareysid oo tiraahdid ha maalin ka hor habeenka amal si balan gareysid bari waxan qabsan lahay saacadaas aan kaca saacadan buuxsana saacad waqti dhiiqay iskoolkiin aada iskoolki markaan aado haddana ka bacdi aan xilligaas ka soo baxo dhowr saac wax soo barto haddana kadib waxaan aadaa shaqadii xilligaas aan ka soo rawaa shaqadii haddana loo shiisas aad u wadid oo u maareysi time kaaga marka waa nolol ka duwan yani rhythmkii waagi Soomaaliya aad ku noolayd oo laga yaabo hal wado kaliya inaad maalin walba ku noqon jirtay midan laakiin waa mid xoogaa yaro mar xagga dal hore u maray weeyaan waqtiga xiriiriga oo ma aragtay eesa isaga dab u reeganayo oo marka waad la qabsatay ha waqtigii waa in aad mujtamaciisay u noolihiin xataa aad la qabsatid oo meelii advice-ka laga bixinayay aad tagtid oo sida time-kaaga u maareyn lahayd macallinkoo kale kuu sheegayay saasaa la suubiyaa nolosha meesha saa laga bilaabaa hadda waxbarashadaada wadatid ama shaqadaada wadatid time-kaas waa inaad time-kaas waqtigaas ku tagtay shaqadii waa inaad soo daahinin marka waxyaabo badan wadankeen uga duwan yahay wadankaaga college-ka markii aad gashay ma af ingiriis kaliya miyaad baranaysaa mise xirfad baad baranaysaa oo shaqaad baranaysaa markii ugu horeysay waxaan ku bilaabay inaan luqadda barto sababtoo ah maadaama part time aan shaqeynayo xirfad iyo iskuma keeni karin inaan luqaddii iyo xirfad iyo yani xoogaa ay u adkaatay maadaama badanaa waxay yihiin xirfad markaa baranaysid waa full time waxay dhahaan saacadii ayaa kugu badan ama waxaa lagu leeyahay xilli shaqee xillina waxbaro wixii xirfadii aad baranaysay ay kabaysaa marka markii hore waxaan ku bilaabay inaan luqaddii barto meel iska dhigo markaasna aan shaqadeedii nolosheedina waxaan ku maareyn lahaa markaas aan shaqeysto aad iyo aad baad yani waa dadaal waxaad yani waxaan qabaadee waa u soo diyaar garowday waxaa la yiraa diyaar garow baa la yiraa nolosha halkan reer yurub ruuxa horta inuu wax u diyaar garoobo kabacdi qorsheeyo kabacdi qabto kabacdi fuliyo wixii yani diyaar garowgaas waa mid aad yani soomaaliya kala timid ood ba lahayd ilaahu mar yurub yaa ku geeyo dad badanaa saas yiraahdo waagi hore saabaawaa run dadka qaarkiis waa laga yaaba laakiin aniga kayskayga saas ma ahayn markasta wadankayga aan jeclaay oo ku faraxsanay inaan wadankaygii joogo qurbo waxay tahay maba aqoonin ilaa dagaalka dhacdo kala carare meel xataa ku taalo wadan kale inuu jiro war ma uheynin marka taasna waa dream naga jajabtay waayo waxbarashaan ku jiray iskuul aan dhiganayay warkii soomaaliya joog waxaan isleahay wadankaaga waxuu qabso marka waa nasiib darro in lasoo carare lasoo qaxay laakiin haddii lasoo qaxana nolosha mar walba meelay ka bilaabataa nolosha ma dhammaato waa inaan marka hore u socono aquusan weligaa weyaan okay waa barnaamij aada u wanaagsan runtii waana gabadhii ugu horeysay barnaamijku ay arag kasoo qayb gasha waxaan ku leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan rajaynayaa dee in maaragtay gabdhaha sidaad oo kale ama hooyooyinka ama dumarka soomaaliyeed ina daawanaya gaar ahaan dalkan ingiriiska degan inay mataqaana yani arrintan tusaale u noqoto halkan ay fadhiistaan in la sheekaysto oo marka la sheekaysto waxba maaragtay dadkii maaragtay loo faa'iideynayaho maaragtay waxba sheekadaada waxba ka bax dadka uga baxaya waa tahay marka bal okay af ingiriiskii baad baratay college waa shaqaad gashay
marka waxaad yani marka qorshahaadi marka waa socdaa marka ilaan waxaad lahayd bartilmaameed baa la yidhi af soomaaliga marka guur caruur qorsho kabacdi waxaan u malaynayaa marka guuraad gashay ya xilligaas markaad timid kabacdi waxaan u malaynayaa marka ma keligaabaa taa hadda ma su-aal lagu heliyaa may hadda famila ahayn oo ciyaal iyo odaga iyo joga okay goormaa marka aad odaga ciyaalka iyoad holanta waxaad soo gashaa adoo kaligaa sooma halkaanu kaligaa soo galaa waa tahay marka halkan baad ku guursatay halkaanaan ku guursaday anoo shaqaynayo waxna baranayaan guursaday marka still aniga waxaygii ilmihiina ubadkii alxamdulillah wax ilaahay siiyey ilmahaygii haysta a haddana waxbarashadeyda sii wata laakiin shaqadii waan ka haray odagaa shaqayn jiray markaas oo sidaas nolosheeda aan ku dabaray marka waxbarashadii laakiin waa iska waan watay waa taha dee gabar waxaa tahay yacni runtii bartilmaameedkeedu aan ka harin hadda sida muuqata oo halgankaada weli waa socdaa oo yacni waad guursatay caruur baa ilaahay ku siiyay alxamdulilahi rabbilcaalamiin laakiin waxaad dhistay yacni xaggii aqoontii afkii bulshadan looga hadlayay iyo noloshii baad la qabsato waxyaalo badan baad fahmaysaa dee markii marka caruurta aad yacni ilaahay uu ku siiyay ood guri dogtood oday yeelatay ka waran marka noloshii sidii bay isu bedeshay waay aragnimo cusub weyaan marka mar walba waxaa la gelaya waay aragnimo cusub waa stage cusub stage cusub noloshaada markii family aan noqday kadib haddana oo hooyo noqday waxaa noloshii iftiin kale yeelatay jid kale yeelatay jidkaasoo ah in ilmihii waxbarashadoodii saa u maarayn laheed oo awel kaliga ayaa ahayd kaligaana wax walba totoosan jirtay saasan suubina waxbarasho aada shaqa aada laakiin hadda waxaa kusoo saa-iday nolol kalea meesha kusoo saa-iday marka noloshii kale sidii u maarayn laheed ood ilmihii uga taxadari laheed xagga koriimada ama xagga ha ahaato waxbarashada markay xoogaa soo weynaadeen marka sidaasaan ku ka waran marka caruurta hadda halkan adiga aad ku dhashay dabcan adiga soomaaliya lagugu dhalay caruurtii soomaaliya siday u nooleyd iyo sida annaga u noolaan jirnay iyo waqtigii waa la socotay meeshaanna waa aragtay caruurta halkan lagu dhalo dabcan waxay u baahan yihiin yacni howlo dheeraada oo ah ilmaha caruurtii in waardiya isha lagu haya 24 saac in iskoolkii la geeya oo laga soo celiyaa in lala fadhiistaa oo lagala shaqeeya shaqo guri homeworki in af soomaaligii la baro in diintii la baro in yacni ilmihii saaxiib lala noqdo arrimahaas seed u qaabashay waa run waa meel waa jid cusub waayo waddo cusub marka ilmihii waa inaa waxbarashadoodii aad time siisid timekii oo aad manage garaysid timekoodii xilligay waxbaran lahaayeen iskuulkii time inaad ku geysid waayo waddankeenni oo kaleeto hal xilliyaan lahayn bas waxaa laga yaabaa uniformka shaatiga iyo surweelka ama goonada iyo waxaa iskool ku aadi laheed bas inaad ku aadid laakiin waddankan jawi kala duwan uu leeyahay waa 3 waqti waqti walbo dhar gooni ah iyo cunugii inuu la socdo noloshiisii sidii iskuul ku aadi lahaay wixiisii aa u habaysid waxbarashadiina inaad ka fakartid waalid ahaan ilmihii sidee wax u barin laheed oo u kobcin laheed especially early yeariska in markay yarir yihiin waa foundationkii meesha ugu hooseyso aasaaskii ood sidii aa usoo kicisid oo saas marka gurigii dabcan aad degan tihiin adigii iyo odagii iyo caruurtii waxaa marka ka jira qorshaa ka jira soo maha qorshahaas waxaa weyn caruurtiina sidii loo badbaadin lahaa soomaalinimadii diintii afkii dhaqankii wax walbo gurigiina uu badbaado dibaddana yacni diintii caruurtii inaan yacni dibadda laga soo gelin marka gurigaas yarkood wada degan tihiin wuxuu u dhigmaa soomaaliya oo kale marka ka waran marka af soomaaliga iyo ilmihii la sheekaysashadoodii iyo soomaalinimadoodii iyo arrimahaas maxaad ka qabataa waalidiin haddii aad tihiin arintaas wallaahi arin muhiima waaye sababto ah ilmihii maadaama intay ku dhasheen mujtamac kale ku dhex dhasheen dadkeeniina ay minority yihiin majority ahayn yani dadki u yaraa yihiin dadki u badnaa ahayn waddankii waa muhiim inaa xasuusisid dhaqankooda culturekoodii meeshay kasoo jeedaan aniga meeshaan ka imaaday marka annaga saas waxaan ku sameynaa for example ilmihii galabta markay iskoolka imaadaan ama xiliyada fasaxa waxaan siiyaa time isla fariisano marka ila fariistaan waddankii aan uga sheekay ayaga su-aalii weydiiyaan hooyo ka waran markii xagga la joogo maxaa qaban jirtay iskool ma aadi jirtay ahaa
يعني ودن كيم سدوا هاي شيك شيك ما قطين ها شيك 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 حريره شيك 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 حريره تلبى لينا أي إذا واحد مرك واحد سينا يعني أيضا هو أركان إنه واحد يعني وفي عن مرك وأذيع أنا في عن ترى آه واحد في عن في عن وين ما كان يوف أيهين المين وحجلس فرحة هو فرحة يعني أو حيو أركان إني هين ضط ضله ضلكو ذبراتكو إيه ووالدكم نسي كل شيء جيدان أك ها مركا الحمد لله تاس دواسو بنا يعني حق الدين تنا ما شاء الله تاس ونمبر وان مركز سبتي أحد إيمارين سيادة ومهمة دكوبات مركا أساسا كنا والله ريوكي مركا ويوروبو إذن ويان مركا إيه وفي عنت عادي مركا هوية تاي فواحد مالين يا دي سكول كاد المهاد دكتان مربح ديال أفكي أتقرنيس معلمين تبعد لحريري كرتها ويعني والدين تصومالي والله وحال على سعود سيا وحلي هذا parent evening أما والدين تلا لسعود سيا هرو مركع عنو قوسمبيو أي اللقعة سمعته أكته يعني سدح دي بلت مرمية ما قان ساسو كلا مركع والد كمركو قرني أفكي إنجليزي وقرني ما يشوف دي سنية عن قبل لوك الشكينية هرو مركيسي وحسمي أرنتا كورك أرنت والله هو أرن إن آدي آد مهم وأصوات أنا كبر مركي هرم أقولين مركي يوهري سلمه جا إيرليرز كي وحياهي وباهي وحاس ما أقولين لكن وحبر الشذي مركان هذا وحنسو بيا إيرليرز براكتيشنر وحلا ده سكول كنا وانك شقيا إن وحنا وان برتاولي وحبر الشذي الويس عطا مدا مان مركا إن سكول كي مركي آد في رسيد إلمه جريد كلاسينايو valuation ka uruga marka lagu soo hordhigo dhigo parent evening ka wuxuu suubiyay in areas ku rabo improvement inuu ku suubiyo areas uu ku fiican yahay markaan in cilmihi kor inuu kor u kacay cunugaagi in luqadi marka fahmaysid aan fahmaysid wax cunugaaga lagu qiimeeyay ama uu heerku gaaray in farxad weyn ku tahay waalid ahaan laakiin markii aadan fahmaynin xogay waa وأرين أذاك واي مركز حاول بعنتك قف قعوي. أبسط. أما ترجمان لقو قو قو. ها أما ترجمان. هذول لبعتين سنة دلك تجوا. وروا وأنا أرين في عن ماها مركز. وحتى وحتى إسكول بانك شقيا بقى قلت لي هذا المغلي. ها ها. إسكول كاس ما إسكول كعروت هذا اللي قتبه. إسكول كعروت يدرك تامها. أوكي مركز واحد وش شقيسا وشقد من مية مش شقب واحدة. وحا وش شقيا شقد من واي شقب واحدة ماها مركز إن شاء الله برشان قوضة. وقال إنه حوان برتا قال إنه واشقية. أوكي وحبر شو ذا مركا هاد برتو كلج بات كبرتا. كلج كان كبرتها. مركا واحد برتا. Early years practitioner وحلاه. Early years practitioner وحوى مركا حنانين تا عرورت سنة عرورت حن سكور كحنانة ذوى. هو يري برايم مريجا. برايم مريها. وسنة كقوادي. إلا أذيك كو يوحي كهوسي. سيد سيد اللولا نقمه. وعرورت عمر. ها foundation كا early years. أساسك. ها أساسك إلما. Nursery up to from nursery up to year one. ما حك وجود لينا تبرت رضا. والله وح سؤال في عن واي سؤال في عن إن مركي هرا ما هنا أنا فايفر كي هناك شقي سكول وح وجي على ما هنا to be honest. لكن مركي أركي إن عن المهي يعني سلها المها جسدي سيكو فهمتا سكول كي وح برشدي إيو سيكو فهمتا هدنا هدي شقو outside أهله عن child care بحنايو. وقالي كأن صار شقي المهلية هي عم بحناي وحنقو عن صدي ويف عنو المهن كوا عن كرا هو يأهان أو حكوا بران كرا وح بدنك فائد كرا إن أنا كشقي سكول كعيالكو المهي عن لصعده وابا ما شاء الله نصيبه يا بهيل كرا والله وما شاء الله إله يوتوسي كليتو ومال يعني مركب وأبس مركب كور المركب ما دام المهي سكول كي وحكبرني أنا كشقيني سو عرور تادينا أدل صعوت يعني هو مركز يسمينا يعني معلمين تباد كل حجرتها عرور تباد كل حجرتها سواء ما لذا كلو مركز سكول كاس عرور تودي نقطو حرير كأدل الله هذا هي سيدي كوكسون وادان بالكورة للرنتا ما شاء الله والله قبلها سواء ما لذا سكول كا ماشاد سكول كا عيال كي قدكتان حافظا دقنا هاي واسكو ذا حيران هاي حافظت ما قاعد ان شاء الله وهاني سلو بارا هاني سلو بارا هانوث لقد هاني سلو هانوث هانوث ها اسلوه لي اس مركا ان قبلها واسكو ذا حيران هاي اسكولك ان المها كان صدا ان مركي اركان انا كشقينا اسكولكينا وحي انو قد فرحت واني ان اسكولكي ما دام قفصام قفك صمالي اقوه ري اسكولك شقيا انا هاي ان اسكولكي لا شقيا وانكو دحجرو المي حتى اي اركان
أسرول مود القف صومالي ده يعني هاي ها كودي سشو ها ويسو أنتي حاو كله وشو سو كن دي سكول كودي أهان مرك إلمي حتى برارو جنيس إنا نجينا أن وحقف سنكرنا دتكي أمجتمع إلا مدنا أنكو بحنولين مرك حتى تاس وحي كيني سافا إدوين بي حتى والدين صومالي دو هانوورت سكول كمك إيس محوا عروفتا أوريون سكول أوريون ها أوريون أوريون سكول باليرة هم ورث حاوة عبد الله يوسف كشقيسو فإذا ذرات كحاوة وحاوة يعني المه حتى والدين تماشى دكتور أفكان جريس كقونا ذوق في معناها ها مركز كل حاوة بلعنو جي قال هذا الدبات يا شو تساسي ساسي واحد كوش قيسا مرة كقارك هذا أمة لين يعني ترجمان هن حتى وكوش قيس هذي لا بهذا ها هذي لا بهذا سكول كقوة قبلها سوام عليه ده بدنا لو قد ويا قانون وحوجا ما شاء الله سيده هرا لما هن وحوا إيوال ها حافدي دقم وقبله وحوجا ولو قد وده فهمه قارن ويا جيران حوجا وحكي اللي ميهين مركا ده ورقد أقرس نقطة ورقد ده نو أقري عاو سوام بهن هاي أما ميل مش الصح إجا عاوي واس عاوي نانا قد نو سلاش قه سكول حيرنا مرك سكول كنا مركي أو دوني حتى إنه واردين تقصد هذا قار كود هذا وكون سوام مرة حتى واحد عيارته دور كأ وحالي را هوم أند سكول لينك هي واجه هرول رينجرة سكول هوم لينك يعني حرير ك يعني دك سكول ك يوالد ك أما والدين تا قف صومالي ما شاء الله كشقالي جري وحسوسته قف كاس مرك وسكول ريا سكول كي والدين تي معلمين تي الحياة وقوانو وركسو قادة قوانو الله كالمينا وسكينا وسمعنينا وسوفسيرا وحيدو الحل دباتو يكو حلنا صم واجه هروال لك الشق يجير واجير يجير تمركا سكول كحير كور المركا حرير كسكول كأيو صومالي ده هانوارت دقن أوريون سكول كور الحرير كاس حرير قاد وفي عنيهين وسكو حريهين وعدي وح جرتو لبقى كور تمهيمة دف والد كي الحرير يعني سكول كوا تقارنا والد كهدو وح عاوز وباهيها مركز أما أي وح فهم ويان مركز نكن سوء هذا يعني يحيلين ساس محاو أركتين ماشس ماشس صار بقينا كاله هلو إن فمي والد كاس أرضي قاسا كونسان إنا وح كاويدي مركا سيداسي وشقيان كور صناعي مركي الله بهذا حرير واجرة على كل حال واجرة ها حرير في عنها ليس لشان وقت مرك قردي إن حتى هم ورتكن الصومالي ده وقت أرور ستين وحمد سمي ستين جالية دير ها وحان وان مغلي جالية باكجستان مغلي ماشا وحبيسة الصومالي ده ماشا بل إيكو ورن جالية ده ها وحان قبنا يعني جروب له الصومالي ومنس جروب هان وص الصومالي ومنس جروب أن أنقبنا إن وحن أساسنا أديك لبدي يكون يو كوي تبانكي أن أساسنا مركها حتى ما شاء الله مرفي عن نومر ساعة وسكو إمانة وحنقبنا كوفي مونين إن كوفي مونين كاس أو قفكي ربا قبل يربط وحن وحبر بلاه ما أما وحن لشيء كسابس أما وح رأيه وحتى نوصل بيرنا سو سيداس سكول جاي سنة وأنا ماشي أنا كوه هذا النوع هذا ما. مركا وأهم حي وحياة به جوا وين القبطان مركا أس كمون تاهان ككمون تاهان مركا جالية ده. ها جالية ده هن. ها. وحواي إن مركي ماشي الأسبوع ما هذا وح invite قرينا قلوا ذا local housing كا invite قرنا إما ذان دق ماذا ها إما ذان مركي نو إما ذان قلوا ذا سوحي problem أو كهست حاجة يعني أوفر كراورينك قريها قريه يو عريري أه عريري يعني مركزان وحي أنغه هذا لنا في ملية دي قريه عريري كوهايان يو مركز وحي نغو قران وحي عطسي أه ولا ذا نوع ماتا عطسي مركز نغو قران سيداسان آن وحي نبقى أمان هستا أم وحي آن عبر شاك عبان إنو آنو إنفايد قرينا قروبية داس واتا مركا وحماش كم وقتو انت انقيبتك لسؤالك الأوغلين إنات كورور ستاي إنات لكورتاي هاو عبد الله هاو عبد الله يوسف ما قاعد بقول ده ما قاعد فيها مرك إنا كور إنا يعني مرك إلا فيري وعيرني ما ده هالشيء وحياة بعض لكل أنت بل بالله وجي مرك أتفوق شدال كان يحط ما يشط مريسو إلا هير أتقارتي عروت أش أبدش إلى هكوسي عروت إسكولكي إسكولكي إنا شقة شقيسو إنا كلج قشيء وأتسميه سو حياة بعض لإيرلي براكتيشرا أو يعني يعني كشقيين تدوكسي ده هوس دوكسي ده هوس إيه حنا نضبو عروت السيد اللي هو ما أرتي لو دقو حدنا أت وحكا أساستي جاليد داس وحياة برد قبته وحكم ده هذا قريها دباتوين ككتاعن جاليد الصومالي ده هم ورث إني يعني وحكا قبته
محات عرورت قبطان مرك عرورتينا سؤال في عن إن عرورتينا وعرورت مهمة دكوا بعد وحماش وأساسنا بحير عرورت محاو قبلنا وسيدة عن المهني إن ودن كان وأعرف تمركي جرتو كريسماس كوكلا هذا أيه وحي قبلنا سيلبريشن كودي وحوي مقالة بارتي حفلة مرك أنا جانا ميت وين أن قبلنا وحوي عيد بارتي وحلاه حلي كستو عيد حس ما يسنا بارتي بارتي قاسون سخوي إيمانه إن المهني لكانه bouncy castle iyo la keeno meel activity ah waxay ku ciyaaraan gubood boodan ilmihi in hadiyada la siiyo la is dhaafsado hadiyad ilmihi la siiyo laga farxiyo maalintaas marka waxyaabaha ciidaha maalmaha ciidaha maalinta ciidaha maalmaha ciidaha sasa soo bana marka in ilmihiina markaas way farxad gelinaysa oo masugi karaan oo ciidan xaal isiin doona marka wax surprise ah ay ku noqon sa ha ay ku noqon hadiyad surprise ah la siinaa ilmihi ma sha Allah marka waxaas meesha ay ku subsan marka soo timaadaan waalidiinta dhan baa soo imaanay waalid ka dhan inta la karsanaya ha hall baad ijaaratan ha hall community hall aan qabnaa ha wos ku taala hall weyn jaaliyada ay leedahay borobiha maasha sala soo imaanay hall ka jaaliyada waa booking gareysana marka booking gareysana maalin hibna rabna maalintii ciid ay ku aadan tahay ama badana maalintii ciid family ka la ciida like week dib si booking gareysana inta week dib bas ilmihi isku imaanayaan xafladda lagu dhigaa meeshii markaas lagu marka jaaliyadiina waxay hadda ilaa hadda tabarteed iyo taagteed intaas bay leegtahay in horta idinka isu timaadaan aad sheekaysataan waad walaalowdaan waad wax wada qabsataan oo yani ilmihiina aad wax u qabataan xidiyada ko iskoolka markuu xiranyahay xilliga weyn oo fasaxa weyn ka war saxiida lagu jiro maxaad u qabataan caruurta haa su'aal fiican waay waxaan u qabanaa ilmaha xilligaas trip wax la dhaho safar haa safar aan geynaa excursion waa liiraa haa excursion aan organize kareena een coach aan kareysanaa waxaan geynaa ilmihi meelaha dalxiisada loogu talagalay ee ku soo dalxiisaan iyo waalidkii meeshii maalintii oo dhan la soo jiro galabtii markaas la imaada iyadoo la daalan yahay oo wax la soo arkay wax meeshii hore ay joogeen meel ka duwan ilmihi soo ciyaareen een community-deena saa sheegta waa community yar oo hadda maadaama laba sano hadda xataa minuu buuxsamin sanadkii 2011-kii ala aasaasay laakiin waa koreyna community socoto waay waxyaabo badanaa rabnaa hadda inaan kusoo kordhino oo xataa la shaqeyna gabdho kale oo ayagana soomaali ah oo local community-da ayagana ah oo xaafado kale degan haa xaafado kale oo noo dhow xaafad walba community ay leedahay marka waa sidaas oo community-da ka warra marka wacyiga cusub ma ka sheekaysataan isbeddela soomaaliya ka dhacay dibba loo noqonaya heeskii ay xasuus dibba loo noqonaya markaad isu timaadaan yani ma istusisaano yani in soomaaliya ay ka baxday waqtigii kala guurka ee hadda waay aragnimo cusub oo kale oo xag siyaasadeed xag dhismo xag dhaqaale xag dhaqan oo aynu dib u galayno ee dib loo noqonaya ma isku soo qaataan jaaliyadiini iyo markaad isu timaadaan hooyooyinkiini abayaashiini kulli arinta ma ka waadasha waa la isku soo qaadaa waxaa u malaynaya soomaalida hadda markaan waa la daalay horta haye qurbo waa lagu daalay marka isbeddelki dhacana waxa way aad aan u faraxsanahay waxaana siisa moral oo ah soomaalinimada iyo inaa xataa wadan leena iyo wax walba oo aan noqonayno inaan noqonana waa rabnaa marka aad aan uga hadalnaa gabdheheena soomaalida soomaaliyeed meesha isugu imaadaan isbeddelka dhacay iyo maaragtay meesha heerka la maraayo iyo ayadoo qof walba ra'yigiis ka dhibto aadna loogu faraxsan yahay guud ahaaneed aad iyo aad baad u fiican tahay daawad ayaal waad u jeedaan caawa in barnaamijku ay arag gabartii ugu horreysay aniga madaashaan oran lahay caawa cabdullaahi yuusuf runtii meeshay kasoo bilowday ayadoo gabar yar ah holanda kasoo gashay ingiriiska timid oo ingiriiskii wax ku baratay nolosheeda dhisma qorshaysay ee dhistay haa waxaad dalkan ingiriiska aad ka helaysaa aad qudhaad aad ka warqabtaa in yacni soomaali aad u fara badan ku nool waxaad arkaysaa dalkan ingiriiska 20 sannadood waan af ingiriiska garanayn hooyooyin ha noqdaan aabba ha noqdo nin dumar wuxuu doona ha noqdo arrintaa ka war wallaahi horta arrintaas way jirtaa laakiin ma badno saa umalaynayna ma ahan maasha allah gabdhaha soomaalida iyo raggaba way dadaalaan qaar waxaa arkaysaa hadda luuqadii si fiican u yaqaano shaqooyin fiifiican haysta laakiin way jiraan qaar hadda oo weli aan gaarin heerkaasna kuwaasna waxaan ku baraarujin lahaa ama
يعني دي لها وحبرتها وهاد وحول بوي اسبد اللي مدن كوا عرقت دولد عصب سوى قبصته مالي حتى السنتر رد وحلقة برنجي لهاد السيدة هورو مبادنو على صوك هوبي يكورسو يجي مركا قبلها سنقار كاس آن برانينا ويبران دونان وحانكو برا روجينا انا برتان وفهمان ان سيستم كاعت عيال كوضو حبرتان اسكولك ان قار كي برتان ما شاء الله ان وحان ميشو ذا كسي ودانا فرحد واي ان مركا واتاي مركا مدام يعني مدير متقابا يعني قد انت سو يعني هرمر قد سميسي وحكم يعني مستقل في عنا والله ذا سيدان اركيو حق وحبر الشضي ما اركتي بربار انت حرورتي ما كود هذا الشان والدين تين هم ورثا ما هانسلو أما لندن هن قط حتى شرر ووين مرد عن السوي ما ذكو سابس نحق بربار انت عرورته حبس بقى ماشان كويا لدل فلتهم دوشة صار ماشى أدقنت هاي بلن يرسو ما لبا كبو حدا سبعة طبان تضبط سنة سديدي طبان سنة سقالي طبان سنة جراء وكبو حان مارك أرمها بالكور ولي مسكو سوق عدين واردين سو مارد حق بربار انت عرورته سديات ما عرقتي والله وارنتا ارنتس ارين جرت وايد وانا وحلقه لو حماده صومالي بدن اني حبس كو جرتو غار هنيد ان يرو اد يريا كوس بريسن كنو دو هواي فلتم يوث بس ان بريسن حبسك دلن يرا ماركا ان ارنتاس ان انغا كوميونيتي هان هدان هي ان ولي هرتا انت اسكو سو قادناي رن هانتي كمانا ود هادلين لكن واجعلانها إنان كوضا هذلنو وغانو إلميهي حالة دودي إيوحي كسوغيهين تاسنا هادوا واحا أنكو لهاي مركان كوبع عنو كميونتي أهان ونكرنو ميشا أنرمني إن شاء الله إنا أبارنا ميلها سوكالواي مهما قبل قبل دي برنامجك وحان جعلان لهاي مادام يعني قبل دي وقوه ريس وعيارك سوغي بشاءات هاي يعني سوغي نكوك هلاي إني كسوغي بقلان هاد رول مودل أنو قد تكسوغي بقلان وحان كسين لهاي فرصة داقه يعني قبل قبل دي برنامجك حاد كل طالن لهيد تمرك الصوماليات قرهان وقربها كنول ودهان وصومالية جوجا صح ورت تمرك الصوماليات ما شاء الله مركو ذهربا وقوليستن وين الرواي ما شاء الله وأنا أقنا هاي إن هو يدين ما شاء الله يعني هو يكستها هاتمانتا وحكي قاعد كالين آدي آد وين كريمة إلما هالنقطة يتيد الكيبو مركا دمرك الصومالية ده محاكو برارجين هاي عن استاجنو عن مجتمع عن كر وقادنو aan wax barano wax barashada waa mid heer kale lagu gaari karo waxa la dhaha aqoon la'aan waa iftiin la'aan Soomaali mar hore sheekada dhameystaa ha aqoon la'aan waa iftiin la'aan marka aan iftiino inta dadaalaysana ma sha Allah walaalayaal meeshii ka dadaala intii ma aragta hadda aan wax barashada iyo aan ku tala jirina wax barta ma wax barano aan garbaha isqabsano wadanka waa noo baahan yahay dadkii kuwi Soomaali jirina ma sha Allah hooyoyinka qeyr Ilaahay ha siiyo hoosha ugu badan ay ka ku dhacday aan waxaa min sana inay yihiin dadka ugu tixgelin mudan marka sasax soo gabagabeyna wax kale ku haray ma jiraa inta xirin barnaamij goor waad istaahisha fursad kale ku siinay aad ku darsan lahayd waad xasuus ama ha noqoto community ka noqoto jaaliyadi ama school ka noqoto ama Soomaalida ku nool yaani yaad ka salaamaysaa inta waa mahadsan tahay barnaamijka ma sha Allah barnaamij qaali waa markii ugu horeysana waa ay maal tv horeysa ma sha Allah marka ene waxaad aan ku darsan lahayn waxa waa community-yasha Soomaalida aan kobocno xaafad walba community-deena aan shaqeyno aan heer gaarno ee meeshaanan yaani ku ekaanin oo bas aysan ahaanin arinteena isku iimaan aan wada hadalna aan ka tagno laakiin ahaato hadalkii aan hadalnay aan wax qabad ku darno taasna aha ficil aan ku darno taasna insha Allah waa mid aan suubin doono ee waxaan halkan ka salaamayaa hadda sadina salaanta aado ee aabahay Cabdullaahi Yuusuf Aadan oo ku nool wadanka Uganda gaar ahaan magaalada Kampala aabo ku salaamay iyo hooyade Raaxa Cali Maxamed oo wadanka Ingiriiska ila joogta iyo guud ahaaneed asxaabteeda inta taqaano wajigeega iyo inta aan isna qaano insha Allah iyo reer Hanworth iyo reer Hanworth community deed Hanworth ay salaam ku gud darin ku gudiga Hanworth وارنا ما شاء الله عاديات بعد أمها سنتهاي إيه تاسي وحيد حاوى عبد الله يوسف هل كان ما أنت كصوب بندكتي يعني ويرني ماذا أي أقول هذا هاي يعني سفر كي قحي كصوب الله ده صوماليا إلا هولندا إلا إنجليزكا إلا أي كجارت هير يعني أي
barato maaragtay yani iskoolna ay gasho iskoolna ay ka shaqeyso caruurteedana iskoolka ay dhigtaa caruurna ay yeelato yani jaaliyadna ay wax ka aasaastay ayagoo guurba xaafad degan caruurta soomaaliyeedna wax u qabatay soomaalidana kaalmaysa yani halkaana geesinimo yani ka muujisay loona baahan yahay inaan lagu daysto oo yani role model laga dhigto yani hawa aad iyo aad bay u mahadsan tahay barnaamijkii caawa way arag inta ayaan kusoo koobaya intaan ka bixino xiran farsamada waxaa iska leh cali r qurxinta iyo muuqaalada iyo filim qaadidaba intaa ayaan kusoo koobayaa intaan ku kulmi doona barnaamijkan oo kale ah sidaa iyo nabadgelyo.